kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamkii warbaahinta hiraaweyn qodobada aad ku daawo doontaan waxa ugu dooroon maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horkeenay masuuliyiin lagu eedeeyay musuqmaasuq faahfaahin ka soo baxay qaraxmiino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ciidamada danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Galgaduud dibadana waxaad ku daawo doontaan dagaalka Suudaan ka socdo oo galay maalintii boqolaad hadii aan ku bilaawno maxkamadda gobolka Banaadir waxa maanta isniin la horgeeyay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeeyay inay geysteen musuqmaasuq iyo xoolo dadweyne saddexdan xubnood oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ayaa ka soo muuqday maxkamadda kuwaas oo kala ahaa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan bangiga dhexe kana shaqeeya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Abuukar Maxamed Cali maamulaha xafiiska canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee garoonka Aadan Cade Maxamed Aadan Cabdullaahi maamulihii bangiga dhexe ee laanta garoonka Aadan Cade gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo soo bandhigay eedaha loo haysto masuuliyiintan ayaa mid u weydiiyay iyagoo ka jawaabayay wuxuuna soo bandhigay magacyada masuuliyiinta iyo goobaha ay ku xiran yihiin dhawaan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay afar xubnood oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha kuwaas oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq iyo dhac dadweyne faahfaahina dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxmiino oo maanta ka dhacay xerada Jaalasiyaad oo ku taala wadada warshadaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaana jira qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac wararka kale ee helayna ayaa sheegaya nin isku soo xiray waxyaabaha qarxayn oo isku qarxiyay ciidamo isku dhaaf ahaa oo lagu xareynayay xerada ciidamada ku xariisan yihiin ee kuliyadii hore ee Jaalasiyaad si ay ugu mid noqdaan ciidanka xoogga federaalka ee Soomaaliya waxaa jira qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxa kaasi oo soo gaaray qaar ka mid ah ciidamadii xirada lagu xareynayay dad shacab ah waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo xiray dhammaan wadooyinka soo gala xirada ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaar ugu fuliyeen dhul hood ah oo ku yaala deegaanka Caliseer oo ku dhawaad 20 kiiloomitir dhanka bari ka xiga deegaanka Cilhareeri oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay warbaahinta u sheegay in howlgalkii ugu dambeeyay kadib markii ay heleen xog ku saabsan in deegaanka Caliseer ay isku urursanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab si ay weerar ugu fuliyaan waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Caliseer sidoo kalena howlgalkii ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab walow aan faahfaahin rasmi ah laga helin Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ka geystay degmada Galcad iyo deegaanka hoostaga halkaas oo ka mid ah goobaha ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee kala wareegeen Al-Shabaab oo ku sugnaa muddo 15 sano ka badan intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka qodobku ugu door koroon ee maanta isku horimaadiyay ayaa laga soo warinayaa qaybo ka mid ah dalka Suudaan oo dagaalka ka socda uu galay maalintii boqolaad waxaa lagu guuldareystay dadaaladii gobolkii kuwii caalamiga ahaa ee lagu doonayay in lagu qaboojiyo dagaalka dagaalka Suudaan ayaa qarxay 15kii Abriil ee sanadkani markaas ay foodays dareen militariga wadankaasi ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF dagaalka ayaa salkiciyay 3 milyan oo qof kuwaasi oo 700 oo kun oo qof ay ka mid ah ee ku qaxeen wadamada dariska ah boqolkaas maalmood 1,136 qof ayaa dagaalka ku dhimatay sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka inkastoo aan la rumaysan yahay in tir intaasi ka badan ay tahay dhimashada labada dhinac ee isku hor fadhiya Suudaan midkoodba guul muuqata kama gaarin dagaalka oo boqolka maalin socda warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta hiraaweyn ayaa intaasi ku dhan waxaad la socodsiinaysaa Qara Cabdullaahi Cismaan warkan warka xigintan ku kulmi doono waa bahdi hiraaweyn oo isku duuban oo idin leh sidaasi nabadgelyo بشار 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 شركة إزغارسين تسومتل أو سوكر ديسي أذيغا كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار
هدبا ما عميل كشوبا نوز دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقو يكون تنفرين قرالي كشوبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقول يأفرتن دقيقو يكون تنفرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيا سديتن دقيقو إيا بقول فرين قرالي كشوبا شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقو إيا لو بقولو فرين قرالي ده sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye plus waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo 10 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye plus waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo sidoo kale macaamil ku shubo 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shubo 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye plus waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo بقول اس ام اس اديجا كافيه بلاس وحد وشبن كرتا اي دهب حديق حل ابر حل افر جيس اير تايم حديق لبا بقول افر جيس ريسيلر حديق سدح بقول افر جيس شركه ده اسغارسينتا سومتيل او اد كهلي كرتو انترنت قيمه جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو